xasuuqiis goho iska soo bexe murugoodayey afariyo tobankii Oktoobar maalin muruga badan kumanaan bahay dileehenaan sabahabu dhiman oo xasidaan arxan lahaahayn dhiigoodii qubay oo waan murugoodayee arxan daray dhigeen xisaabta aakhira miyaha maankiina ka maqan miinaan xisaabta maahayn arxan lahaa weyaal oo hooyaydin dhaalin oo aabbaynaan lahayn oo diintii Ilaahay iyo qurankiinan baran sidaan noo ciriiriseeheen ciqaabteeda hela sidaan noo dullahaysateen rabbiidiin dulle adduunyaa halaag mutooho aakhira jahnabo inuu saa eebba iga aqbaloho aamiin dhahayaa.